waxa sii soqda qulqulka muhaajiriinta beegsanaysa qaaradda yurub iyagoo isku biimaynaya badda mediteraneanka dowlada talyaanigu waxay badbaadisay muhaajiriintii ugu badnayd in muddo ah rom waxay sheegtay in hadda ay badbaadisay muhaajiriin kor u dhaafeysay ilaa kun iyo shan boqol oo muhaajiriin ah kadib howlgal samato bixin ah oo laga fuliyey dhowr goobood oo ku yaalo koonfurta talyaaniga laba toddobaad kadib markii ay afar iyo toddobaatan qof ku dhinteen doon ku qaraqantay xeebaha dalkaas mudooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayay ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka talyaaniga iyo kuwa ka socda midooda yurub inaanay u gurmanin dadka muhaajiriinta ah ee badda ku tacdaraysan iyadoo maraakiibta qaar lagu eedeeyey inay dejiyeen doomaha qaar ay saarnaayeen muhaajiriintu balse tallaabadana ayaa u muuqata muhaajiriintii ugu badnay sanadadii dhowaa ee talyaanigu uu ka soo badbaadiyo xeebaha dalkiisa muhaajiriinta beegsanaysa yurub badi waxay kasoo jeedaan waddamada ka hooseeya saxaraha qaaradda afrika sidoo kalena waxaa ku jira muhaajiriin ka soo cararaya colaadaha ka aloosan bariga dhexe gaar ahaan waddamada suuriya ciraaq iyo afghanistan